gariiqan musum macalin gudoomiye hore ee maxkamadda gobolka banaadir 14kii julaay 2018 ayaa xilka uu hadda baneeyay waxa uu magacaabay maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dalka balse hadda xilkaas waxa lagu wareejiyay gariiqan cabdiqadir maxamed xasan halka xil wareejintu ay ka dhacday waa maxkamadda gobolka banaadir oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan xildhibaano xeerilaaliyaha guud ee qaranka gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo howlwadeenada maxkamadda madasha ugu horeyn waxaa ka hadlay gariiqan muuse macalin gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka banaadir kana sheekeeyay muddadii xilkan haya waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale isbeddelka maxkamadda lagu sameeyey waxaa wax laga qabtay weliba wax weyn laga qabtay habacsanaantii ka jirtay maxkamadda gobolka banaadir waayo halkan maalinkan imaanaynay waxay ahayd meel u muuqato inay tahay wax u eg inay tahay wax u eg suuq wax u eg maxaa yeele dheh waxaa halkan wada joogay dad dacwo qabo kuwa loo qabo iyo kuwa intaaba aan shaqo ku lahayn magacaan u raadinay haddii aan ku tacadinay ha ka raali noqday waxaan u bixinay dullaaley aan u bixinay marka tusaale inta gudaha maxkamad sare kadib wixii ugu horreeyay lagala dagaalamo waxay ahayd in cid aan ka adeeganaynin oo aan dan lahayn ee dan dadban oo nooc kale a leh in halkan xarunta lagala dagaalamo sidaasoo kale waxaa markiiba hoos loo fiiriyey howlwadeenadii joogay iyadoo laga qaaday tillaabooyin runtii waqtigaas la joogay ku habboonaa oo haddaynan dhici lahayn shaqada la qabtay aysan sidaa u soclahayn maxkamadda gobolka banaadir gaar ahaan waxaa lagu xantaa oo ay si gaara iyadu u aaday in la hormariyo dhinaca adeega elektroonika ah amba adeegsiga elektroonika runtiina waa daar saa arkaysaan isbeddeshay oo qurux badan oo aada looga shaqeeyey oo gudoomiyaha maxkamadda sare uu ku joogtaynayay mar walbaba kormeerkiisa iyo howlihiisa qaran ee loo igmaday sidaa darteed iyadoo laga duulaayo baahidaas waxaan rajaynayaa howlwadeennada howlkarka ah ee garsoorku inay sii labalaabi doonaan hawsha iyo shaqadii halkan laga hayay gudoomiyaha cusub ee xilka maanta la wareegayo waa runtii gudoomiye saaxiib ah oo u roon bulshada aragti leh aragti fog kale halkan sidaad ila shaqayseen waxaa idinka rajaynayaa si ka xoog badan inaad ula shaqaysaan ilaa idankiisa ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo ummadda soomaaliyeed iscafinta ka wanaagsan in lays haysto in lays cafiyo ayaa ka wanaagsan in lays haysto gariiqan cabdiqadir maxamed xasan gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka banaadir oo xilkan la wareega ayaa sheegay muhiimaduna ay tahay in lagu shaqeeyo cadaaladda shacabkana u ballanqaaday in cadaaladdaas ay ku wada shaqayn doonaan in dadka ay garsoorka u sinaadaan maxaa yeele garsoorka haddii loo sinaado waxaa imaanayso cadaalad garsoorka hortiisa waa in qofka madaxda iyo qofka kaloo shacabka ay u sinaadaan oo uu qof walba aaminsan yahay inuu helayo xaqa uu leeyahay sidii aad kolley wada ogsoontihiin xadiis waxaa jiray nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo ah haddii uu qaato qofkiinan shariifka waa ka tegaysiin haddii uu qaato qofka daciifkaana xukunkaa lagu fulinayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa isna dhankiisa goobta ka hadlay dadka garsoorka ka shaqaynaya waa inuu u ekaadaa qof garsoor sidee buu u ekaanayaa qof garsoor dhaqankaaga istaagaaga fariisankaaga labiskaaga saa u fikiraysid ummadda saa ugu turaysid waa inaa noqotaa qof garsoor baashe yuusuf gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu tilmaamay in garsoorku uu yahay awoodda keliya ay shacabka ku kalsoon yihiin gudoomiyaha cusub ayuu faray inuu guto waajibaadkii loo igmaday markaa maxkamadda mudane gudoomiye lagu magacaabay waxay leedahay miisaanka intaa leeg bay ummadda soomaaliyeedu leedahay marka insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaad maaragtay kasban doonto ay noqon doonto meel lagu kasbado kalsoonida ay ummaddu ku qabto garsoorka dalka garsoorku waxaa la yidhahda isagu awoodda keliyaata uu leeyahay ee uu haystaa waxa weye waa kalsoonida bulshada weye garsoorku ciidamo ma haysto dhaqaalo badan ma haysto miisaaniyad ma dejiyo ciidan ma maamulo laakiin awoodda ugu weyn ee uu garsoor waxa uu leeyahay waxa weeye waa kalsoonida ummadda faadumo cabduqaadir telefishinka shabeelle muqdisho